iyada oo guud ahaan dunida islaamka maanta oo kale laga eedaayo munaasabada ciid al-fitrida ayaa magaalooyinka gabiley iyo tagwajale iyo waliba magaalooyinka kale ee gobolka si weyn looga eedey taasi oo shacabka ku dhaqan gobolkani gabiley ay kala qayb qaateen xubno ka tirsan kulaha wasiirada Soomaaliya maamulka heer gobol iyo heer degmo culimaadiinka magaalooyinka gobolka iyo dadweyne aad u tiro badan magaalada gabiley ee xarunta gobolkani gabiley oo wasiirka wasaaradda warshadaha Soomaaliland Shucay Maxamed Muuse iyo barasaabka gobolka gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo waliba duqa golaha deegaanka gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ay kala qayb qaateen tukashada salaadda ciid al-fitrida shacabka reer gabiley oo waa barigii hore ee maanta ay u dareereen garoonka kubadda cagta ee magaalada halkaasi oo ay kala hadleen dadweynaha reer gabiley kuwaasi oo dhammaantood kula dartaamay qaadashada kaarka cod bixinta ee bilaabmi doonta horraanta bisha dambe وقمنا الليالي وعبدنا الله سبحانه وتعالى في شهر كامل وذلك يوم الجزاء وذلك يوم العيد والعيد سنة للإسلام فقد قال الحبيب صلوات ربي وسلامه عليه أبو هرين وعجل الله هنا نهبلي وذرنا ضمان شعب المسلمين ضمان شعب كريس وماليلان مدحوينها قرنكا مدحوين كحيينكا ولياشا قرنكا أصحاب قرنكا عيدا مدى قرنكا لما شعبوا إليها قدها يتبدل والله واحد نجعل لها هاي مناسبة قبل هالين إنه وقف إلي سنو شعب كرين قبلين إنه كبرا نجلو أو المهيمة أو نسيكا بلا مدوتا قبلكا أو أح ديوان قلنتي أو كور قبتين إلا ديوان قلي عد بحياشا لما رسو مالن كاركا على شنو بما كم يلعب سوكو بالكينا سيدة تبشا لنقص صعد أو شا سوى هولا دي هذا مهمة بروح اللغة سوق بتقو بالله صاحي لي أوضل يبي كان روح كنا عسا قو بالله تقدير يقو بالله مرود تشيح وآي نكم إن هاي مركة الله إيغو حق شرعي قدور شوينك وحاج على ولا ليال أرنتها سيدة كينا ينا نكبر عرشنو وحوي gobolkeena diwaan gelinyo hore dhici jiray inta badan ilaa 100 kun bay ku dhawaajir door fi dhawayd waraa ay dadkeena Hargeysa ka yimaa jiray iska diwaan geliyeen Hargeysa oo rajeyna ilaa 100 kun tan ku dhawayd Hargeysa iska diwaan gelisay hadana tiro leh la kun ku dhaw Australia ka tan kuriya saayiga ba gobolka iska diwaan geliyo kaararka qaatay sida uu ka dhawaajiyay gudoomiyaha galaha deegaanka annagu ka faa'iideysanayna munaasabadan ciida waxaan jecelahay dadweynaha reer gabiley inaynu isku baraarujino inaynu u diyaar garowno sidii aynu u qaadan lahayn kaarka codbixinta jamhuuriyadda Soomaaliland ee doorashooyinka saddexda ee doorashada madaxweynaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka walaalayaal waxa weeye waxa la idinka doonayaa marka diiwaangelinta iyo laga hadlay waxyaabo kasta inaad midnimo iyo wada jir iyo walaaltinimo iyo wada shaqayn ku wajahdaan hawlaha baaxadda leh ee hor yaalla waxaa la doonayaa inaad madaxdiinna iyo heer degmo intaba ku xidhnaataan ood gacan ka siisaa dhinaca nabadgelyada ood gacan ka siisaa dhinaca horumarka ood gacan ka siisaa dhinaca kasta oo ay tahayba horumar ballaaran oo ka mid ah horumarka xukuumadda kulmiye ka fulisa guud ahaan dalka ayaa si gaar ah uga suura galay degmada gabiley sidoo kalena magaalada tagwajaale ee ku taalla xuduudka u dhexeeya Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa waxaa iyaguna fagaaraha garoonka kubadda cagta ee degmadaasi kala hadlay barasaab ku xigeenka gobolka Cali Cabdi Cabdillaahi Cali Cabse iyo gudoomiyaha degmada tagwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi kuwaas oo iyaguna kula tartamay qaadashada kaarka aad iyo aad ayaan dadweynaha sharaf kale ugu mahadnaqayna sida ficilada ay uga shaqeeyaan arrinta sidaad awood ولكن هذا هو مسؤول عن المسؤوليه التي يمكن ان يكون هناك
وعلم محمد شامع فوقان أرقى حرطة ستار تي في قبل كجبل.